dadka hadda awana markay noo imaadaan ay niraadaan war sadaqo waa waxa rabna ku darsaneena sax waa runtiina waa laaks waxaan ana sadaqo qorsheysan waa shacabku waa bir waxaan u bishaareynaya ama ugu baaqaya in iska dul qaataan ay contribution ka qayb qaataan dadka oo oo warxumatashilka ana aynan dhig u jalaq u siino hooshooda ay wataan degmada waa bir runtii waxa ka socdo horumar aad u ballaaran oo ugu horeeyo wadadan hadda hormarto degmada horteeda oo lagu magacaabo V Uganda oo isku xirto dabki iyo dalsan oo runtii aad u burbursan 30 sano aan dayactir aan helin marka imaanay hadda waxaan joognaa xeelka hal sano iyo bar ku dhawaad intaasba dadka caawisha inoogu soo gudbinayeen bajaaj leeyda dadka shacabka anaga ku dheheno maanuel marka shaqada soo aadayno ku dhib qabno ayaan waxaan rabnaa aan bilownay insha allah dadka shacabka oo degmada iyo gobolka iskaashi inaan ku dhisano dadka waa beri markay arkeen midii hore inaan ku guuleysanay V Liberia oo iskaashi oo dadka shacabka degmada iyo gobolka iska kaashadeen markay midaas hirgashay waxay heleen kalsooni ay ku qabaan maamulkooda gobolka iyo maamulkooda degmada marka waxay bilaabeen mar labaad inay maxallahay ay nagala shaqeeyaan ama isku tashi intay soo abaabulaan ay dhahaan guddoomiye waxaa rabnaa wadadan inaan dhisano runtii guddoomiyaha gobolka ayaan u geynay guddigii oo shacabka iska soo doorteen population degmada iska soo doorteen guddoomiyaha oo mashquul badan iyo howlo badan iyo horumaro badan oo gobolka ay ku furnaayeen oo markaas hataa bireerotiga sanadkan uu ahaa bulacadaha iyo biimareenada inuu ka shaqeeyo ay ku cadaadiyeen inuu u fasaxo oo maxallahay ay ballan qaadeen in ayaga ay isku maxallahay tashanayaan guddoomiyaha u fasaxay percentage fiican uu ka ballan qaaday marka sahsa horta wadadaas aan ku bilownay haduu alleedno waxaan u maleynaa isbuucii labaad aan qorsheheeda wadnaa oo dadka isku tashi ah ay guddigii bulshada iska soo doorateen ay iska soo xusheen ay lacagta dadka qaranka ugu aruurinayaan anaga ka maamul ahaanna waxaa waa shaqadeen inaan amniga iyo kormeer iyo korjoogta aan maxalla aan ku sameyno iyo wixii caqabado soo wajaho inaan maxalla aan ka xalino haduu alleedno ilaan dadka waa wada ogsoontihiin dadka dhan wanaagga ma wada jeclo dadaa waxaa waaye waxay ka shaqaynayaan mar walba caqabad iyo maxalla inay kasoo horjeestaan horumarka marka dadka noocaas oo kale inaan ka xalino oon jac ka dhahno oo aan wax u sheegno intaasaa anaga horta hoosheena ama shaqadeena ka maamul ahaan ay tahay inta badan ma fargashano ayagaa dadka hooshooda qabsada marka wadadaas ma waa wadnaa wadi kale waxaa wadnaa aydan wadooyinka la dhihi jiray buundooyinka oo afisyuni ilaa algaabta midaas ayadana waa wadnaa shaqadeeda waaba socotaaba midaas waaba soo aragteen wadi kaleo saddexaad oo waxaa jirto oo madaxda qaranka ay dhisayso oo dowladda federaalka wadadan jaayga lagu magacaabi jiray hadda lagu magacaadaray dal xoreeye marka wariye soo feysana waxa waaye maxaalalahay degmada waabiri waxaa ka socda saddexdaas mashaariic waaweyn oo degmada horumarin bulshada iyo isku tashanayaan iyo qaarkood qaarna gobolka u dhisaayo marka howlahaasaa ka socda waabiri waxaan rajaynaynaa oo ifaalo waxaa noo muuqdo hadduu alleedno sanadkan gudihiisa hadday dhammaadaan saddexdaas mashaariic oo waaweyn waabiri inay naqon doonto maxaalalahay degmooyinka xamar degmada ugu bilaca qorxoon ugu nadaafad fiican marka riidaas iyo diladaas aa noo muuqato hadduu alleedno insha allah marka ka maamul ahaanna anaga diyaara u nahay bulshada inaan ku hogaamino inay isku tashtaan ay maxaalalahay waxqabadka ay aan kala qayb qaadan aad iyo aad u mahadsan tahay waxaa jirta lacag cadad dadka laga rabo mise waa isxilqaan oo dadka dad baa waxay dabcan u sheegeen in lacaga badan degmada ay ku qortay runti haddaa kaala hadlo horta wax walba waxaa waaye isxilqaan iyadoo ay tahay guud ahaan haddana waxaa jiro maogtahay diinteen diin nidaam waay ma aha fawdo ma aha guddiga bulshada iyo maamulka markuu fadhiistay waxay go-aansadeen lacagta ku baxeedana marka la qiimeeyey sadaqa isla qorsheena jirto macnaha qaraana isla qorsheena jirto dadka hadda cawanaa markay noo imaadaan ay yidhahdaan war sadaqa waaye waxaa rabnaa ku darsanaynaa sax waaye runtiina waa laagsi waxaan anaa sadaqa qorsheysan waa ilaan haddii laha macnaha oban haddii laga dhigo waxaa dareemaydaa yoolka lahaa in la gaarin marka sidaa darteed waxaa jirto contribution waaye sadaqo waaye laakiin way qorsheysan tahay wax oo waxaa jira oo number muxadad oo dadka deegaanka ay issaareen oo intaas
هذا أساس أي تاي وحي أيضا قرن صومالي ذو حواي مركي الفلين لتو ساتا لو مفلي أو تتك وحي عوضة وحي مساكين وحي أغوان وحي دنير وحواي ولو تحقليا وحي انتاس قدق سو حلي وين مرجع قدن بي أقدميها الدقمي الله صلبتا أنو حير هذا ورأوان تي ومساكين تي تتك دن تلير هل تحقليا على مركا ساسا هوش اسكو ان هادو على ان شاء الله هذا قدن بي سبدومي دتك دقمي وعبري يدتك عاصمة دكونا إيش كنت أشجع إيه إنه حلو هذا قبل سلكوا عادة؟ فرين وبرات كله هراء قدرنا وامدي لبعض وهذا إيش كنت أشجع أمونه هذا وددا نقطة ما تهدو الآن وبرين ومهرسنا ودك كله ودوين كهراء دولدي ده ودك بربوسنا ومهرسنا ناس ودوين عصب إنا سمهسنا إيه إنا أي أي تجلس مركدتك شعب كوبري وبشارينا يا ودد قدم بيدا هاد إذا هرسن أني هاد مركا إيمانا يدق مثلاً هل وضوء السنين ملا لابيريا السنين هاد وحاولنا في موسكو وحاولنا في أوغندا مركز سد حس هاد السنين كان جوز كوجوليسون فرنتي وحان قارني قولوا وين ولا تابكروا أيان قارني مركز شعب كوابير وحامو بشارينا يا أما هو باقيا إن إسكدول قاتان إيه كونتريبيوشن إيه كقب قاتان دت ك أو ورحمة تشيل كأنا إيه ندق وجلق السنين وهاشوا أي وطن أنت هسا هو باقينا إذا كانوا حايدين كعسنينا إنا نغلق إبقاتان كنتي وحاوي ميديا وحالي هذا سيف لو أفلواي مركا لنك ونهكسن إنا معناها إذن كان نغلق إبقاتان دادك وعيقلنتو ذي برارجنتا وحالي وحالها ماما وحاجرت عربيت وفي صوماليا ديلو بدل إن غنس هن نغنس دي تحسيق وبواه كل أدعو نقوم محالي شنيدو أوكالو فيوراه يقبح أو ما شنيدو قروح بادنكو دول عدو كمالبك كسم هيدو مركا بوغها اسكدايه ميلا قروح بدن ودوغل يوح قبت كلا دد كبلشده كهنونيه اد يا امه سنتين دد شعب مركه لو حو باقيا اني كي قيب قاتان اسمها ودد في موسكو اي في اوغندا او رنت ميل غب غبا نو مريدو او مر دو هدو الله ان شاء الله دغخ دغيده اي حرجركيده ان سوينو هدو الله ان شاء الله مركه غولاس وينا نو موقدو مركه اد يا امه سنتين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويه هاي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة